danihii gaarka ahaa ee dilowday dadka Soomaaliyeed, kuwooda u dunduleela arrimaha siyaasadda, waxa ay geed dheer iyo geed gaabanba u korayaan. Kala geynta ummadda Soomaaliyeed oo isku af iyo isku diin ah, balse shakila gelinayo isku dhaqan ahaanshiyahooda. Waqooyi iyo Koonfur oo ah labada gobol ee ah labada sarsaran oo salaam isgaarin, ayaa midna waxa ay dadaal ugu jirtaa اعتراف صوماليا انت ذاك لا يدونيسا اني كغوض ووخوي هل كخيبتو كنفرنا يدونيسو اني سوع شدان ولا الله ذا قدود كاه اي قبود فلطير سنية اقون سيغا اما اعتراف كو انا هين متك سهلن دولدها شرعية ذا له ايا حليغان خاركوت وحاي دربدي باي كودا واخيان إن وخويغا صوماليا ee loo yaqaan Soomaaliland ay ula macaamilaan sida maamulada ka jira gudaha dalka. Wasiirka arrimaha dibadda Kenya, Rajal Omama, oo warbaahinta kula hadashay magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalka Ethiopia oo uu dhowaan gaaray madaxweyne Muuse Biixi, waxa ay sheegtay in Soomaaliland ay u aqoonsan tahay qayb ka mid ah Soomaaliya. Rajal Omamo waxa ay tilmaantay in dowladdeeda ay Soomaaliland ula macaamisho in ay tahay qayb ka mid ah Soomaaliya, waxaana ay beenisay in Soomaaliland ay u gudbisay dalab ah in xukuumadda Nairobi aqoonsato. Dooda aqoonsi raadinta ee Soomaaliland ayaa muddo taagan. Qaramada Midoobay iyo hay'adaha kala duwan ee hoostaga waxa ay deeqaha iyo taakulada u soo mariyaan dowladda federaalka Soomaaliya, balse dhowr jeer Soomaaliland ayaa muran ka keentay tallaabadaasi. Xildhibaan Given Williamos ayaa 18-kii Janaayo sanadkan 2022 baarlamaanka Ingiriiska ka dhex sheegay dood la xiriirta aqoonsashada Soomaaliland. Dowladda Ingiriiska ayaa sheegtay in arrinta ictiraafka ay tahay mid u taala dowladda federaalka Soomaaliya iyo Soomaaliland. Abuukar Cali Cadaawe Abuukar yare, warbaahinta City. Waad ku mahadsan tahay daawashadaada. Inaad nagu soo biirto wax lacaga kaagama baxayso, keliya waxaad u baahan tahay inaad follow saarto boggeena Facebook ama aad subscribe dhahdo channelkeena YouTube adigoo bartilmaameedsanaya City Somali TV and Radio. La jaanqaad warbaahinteenna oo hel warar iyo barnaamijyo adiga ka hadlaya.